saaray qurux ku dhiiglo wixii kugu dhacay wixii kugu dhacay ilaahay kugu fududeeyo ilaahay kugu fududeeyo adduunka waxa uu ayaan daran ninka intuu gabadh la saaxiibo abaal la u gala ee sirhada abaalka ha kuu gudee balsug ee saddex sano iyo afar sano daba socda gabadha war miyaadan bili aadan ahayn war dad ummadda ilaahay miyaadan ku dhex jirin ood caqli lahayn gabadhi abaalkeedu waxa weeye qofta dumarka abaalkeedu waxa weeye intaa la saaxiib tahay dantaada kala hadal ma ku guursadaa ku dheh guri gee caruur ka dhal abaalkeedu waa intaa saddex sano iyo afar sano daba socoto aan shaqo aadan lahayn ka shaqaynaysaa hormiyadan caadi ummadda ilaahay maxaa kaa dhex saaray qurux ku dhiiglow wixii kugu dhacay wixii kugu dhacay ilaahay kugu fududeeyo ilaahay kugu fududeeyo intaaba afar sano shaqadan shaqadaada ahayn baa ayad haysatay iyadana kaleedaa hor carartay adigana iyadaa ku hor carartay anagu faatixadaanu kaaga adag nahay qurux ku dhiiglow haweenaydu waxa weeye abaalkeedu waa guurso caruur ka dhal abaalkeedu waa intaa.